sheekh muhtar golaha wasiirada dawladdii hore shantii sano iyo dheeraadka soo martay waxaan jeclaan lahay owqaafta iyo arrimaha diinta keliya in lagu ekeyno wasaaradda cadaaladda lasoo wareejiyo oo la hoos keeno si garsoor oo u jiro dowladan garsoor layno ma shaqaynayd shacabka magaalada muqdisho ayaa aragti kala duwan waxa ay ka bixinayaan golaha wasiirada ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare xamse cabdi barre kuwaas oo ay ku jiraan shakhsiyaad si weyn looga garanayo guud ahaan dalka islamarkaana uu ka mid yahay sheekh mukhtaar rabo cali oo masuuq oo horay usoo noqday afhayeenka ururka hubaysan ee al-shabaab ee ka dagaalama soomaaliya dadweynaha magaalada muqdisho qaarkood waxay soo dhaweeyeen go-aanka ra-iisul wasaare xamse cabdi barre iyagoo sheegay in baarlamaanka ay ka dalbanayaan in golaha wasiirada si degdega loo meelmariyo si ay u bilaabaan gudashada waajibaadka qaran ee ra-iisul wasaare xamse cabdi barre uu u magac daray xukuumadda dan qaran qaar badan oo ka mid a dadka magaalada muqdisho waxay si gaara u bartilmaameysanayeen ka hadalka sheekh mukhtaar rodo cali amasuuq oo muddo u xirnaa hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka isla markaana loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaabta qaarkood waxa ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan oo u geystay ay ku tabayaan una baahan yihiin in cadaaladda la mariyo halka kuwo kalena ay soo dhaweeyeen isla markaana ay ku tilmaameen in wax badan uu ka bedeli karo waxyaabaha ka qardan hay-adaha cadaaladda ee soomaaliya iyo sidoo kale dhaliilaha loo jeedo hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dhaliilaha xagga daahfurnaanta mukhtaar roobo khaasatan maadaama loo magacaabay wasiirka arrimaha awqaafta ee arrimaha diinta loo magacaabay waxaan aaminsanahay inuu yahay shakhsi aqoon u leh diinta islaamka aqoon u leh inuu yahay ayaan aaminsanahay haddii waajibaadkaasi ee loo idmaday loo madax bannaaneeyo oo ay reer galbeedka iyo dadyowga kale aan islaamka jecleen ay ku soo faragelin ee waajibaadkiisa loo madax bannaaneeyo waxaan aaminsanahay inuu ka soo dadaali karo waajibaadka loo idmaday oo ah wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta maxaa yeelay waxaan ognahay min awal zamaan in loo magacaabi jiray dadyow aan ehel u ahayn shaqadaasi aan aqoonayn laakiin hadda loo helay shakhsiga keliya ku habboon wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta sidaa darteed anigu shakhsi ahaan aragtideyda gaarka waxaan aaminsanahay inuu yahay shakhsi ka soo dadaali kara hawshaasi inuu yahay oo dalkana u horseedi kara nabadgelyo amni maxaa wacay diinta islaamka ayaa loogu talagalay adduunyada ama dadyooga in ay ku kala baxaan oo lagu xukumo axkaamta ilaahay uu jideeyey waxaa isleeyahay waa golo wasiiro oo meel walba laga tifaftiray anagu malaa'ig ma sugeyn dadaan sugeyna dadna waa la magacaabay qabiilada soomaaliyeed oo dhan haddii la tiriyana ku dhawaad 300 kor bay u dhaafayeen suurtagalna maaha 300 oo wasiir in la dhiso suurtagal maaha ha marka waxaan leeyahay wasiiradaani waa la magacaabay booskooda lala helay ninkii wasiirada iska waaye ninkii wasiirada iska waaye dowladnimadaa ka badan cadaaladdaa ka badan dalka u ahay ayaa ka badan maanta hadduusan haysan haska safro beri ay usoo meeraysaa xilka dowladdu waa meerto ma ahan maanta aniga maxaa liii siin waayey maxaa maantii haddii aad weyso walaalkaaba haysta beri markuu ka tagana adigaa tegaya marka waxaan aaminsanahay golaha wasiirada aad iyo aad meel kasta laga firiyey 4 beri iyo 50 beri in lagu maqnaado way istaagdaan golo tiftiran oo waxaa la keenay oon badnayn oo yarayna oo dhexdhexaada 26 wasiir bay ahay maan malahayn mar 26-kaas waa tiro macquula markii loo fiiriyo miisaaniyadda dalka iyo tabartayada markii loo fiiriyo tiro macquula wey laakiin dadka qaar wax dhalinisa waxa u sheegaya qabiilada soomaaliyeed 26 way ka badan yihiin meesha 26-kiiya loo baahan yahay sheekh mukhtaar golaha wasiirada dawladdii hore shantii sano iyo dheeraadka soo martay waxaan jeclaan lahay owqaafta iyo arrimaha diinta keliya in lagu ekeyno wasaaradda cadaaladda lasoo wareejiyo oo la hoos keeno si garsoor oo u jiro dowladan garsoor layno ma shaqaynaydo marka anigu sheekh mukhtaar waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa waxaan rabnaa waa nin diintii wax lagu xukumo isku dayey wixii hore u galana ilaahay iyo maxaan ku dhahdaa bini aadanka cafiisa ka weydiisto oo laga tarsanaya laakiin hadda waxaan leenahay asiga iyo maxaan ku dhahdaa ninka la yidhaaho maxaan ku dhahdaa faarax cabdiqaadir iyo dadka sidaas oo la mid oo meesha iyagu mudnaan loo magacaabay
وسود وين هنا أنا أنا ninka odiga muqtar robo markaan ka hadlo tiis markaan ka hadlo aan ka dheedheeyo muqtar yagad haddii loo dhiibay ma jago in looga daro ayay fiicnaan lahayd marka qolooyinka qof kasta muudahayo jagooyinka marka loo magacaawahayo in beeso ay ka raadsadaan oo ilmahood ay ku korsadaan keligeed maaha waa in waddanka soomaaliya dhan soomaalida maqan iyo soomaalida joogto in ummadan ma aragtay wax loo qabto ayaa jagada ay horta muhiimkeed ay tahay maaha meeshan meel beeso lagu raasinayo mise magaca lagu raasinayo mise dadka la isu tusinay maaha marka ninkan ogoontaan u leenahay oo sheekh muqtar roobow ogoontaan u leenahay waa nin wax tar leh ee isu tusis aan ka ahayn oo wixiisa dhab ay ka yihiin in soomaalidu wax u qabti rabo inuu yahay baan ognahay aniga markaasi kanahay oo deegaan ahaan oo soomaalida dhan soomaali raskamboni ilaa saserba laga soo dhaweynaya ninkan waxaana marka ay yeelahayaa cadaaladda isaga og wato soomaalina maanta runta haddii loo sheego oo cadaaladda runta ma rabto marka soomaali waxaan ugu baaqayaa sida muqtar roobo in loo wada shaqeeyo bahasha runta laga sheego sheekh muqtar muwaadin waaye intaas wasiirada intaas oo wasiir loo magacaabay waxay ii sheegay qaateen isna ka fiican uu mudan yahay weliba waxaa ni muwaadin oo xil fiican waa loo magacaabay waxaa way ii sheegay in wax badan ka qaban kara waaye muwaadin waaye waa mudan yahay umadda cusub oo la magacaabay shalaytii aadan ugu faraxsanahay baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inay sadhagsiya oo ka ansixiyeen xukuumaddaas si khaasa waxaan u hambalyeynayaa wasiirka diinta iyo awqafta sheekh muqtar oo loo dhiibay maadaama uu xabsi ku jiray oo shan sanona afar sano ku dhawaad uu xirnaa oo haddana isagoo xorriyaddiisa helay oo haddana wasiir looga daray xasan sheekh maxamuud waana ugu mahadcelinayaa iyo xukuumadda cusub marka waxaan leeyahay baarlamaanka waan ka codsanayaa inay sadhagsaya oo ku ansixiyaan warnio golaha wasiirada oo lasoo magacaabay anaga maxaa waaye shacabku haddaana marka hore aragtideenna la weydiin kolley madaxdu waxay soo magacaadu waan qaadanaynaa maalin waxaa dhici doonta shacabka aragtidooda markii ay shacabka ay doorashada la weydiiyo ayaa dooran lahayd in nala yidhaahdo aan dhihi lahayn moogtahay waan ku qanacsannahay maadaama haddeertaan dalka madaxda ay joogtaa haddana wasiirada ay soo magacaabeen oo isulwasaaraha u weyn yahay waan ku qanacsannahay laakiin waxaan ka codsan lahaa laamaha amniga inay shaqadooda si wanaagsan u qabsadaan saasaa ugu baaqi lahaa warkaygana inaada ka jiranaan kaa codsan lahaa laamaha amniga iyo gudoomiyaasha oo degmooyinka oo gobolka banaadir aadaan u dhaliilsannahay runta marka laga oo ilaahay oo ii sheeg loo sheego anaga haddaan been sheegnay qof bini aadana been kama sheegina bajaajleyaanahay amni darada naftaadii xoolahaagii adoo wato aada ugu dilaa ma fahantay dowladda soomaaliya baangadaan wada jirna anaga bajaajley hataana baangadihii way naga aruusheen waqtiga noo qabteen lix saac haddii la gaaro laguma arki karaa la yidhi lix saac intaan la gaarinayba adeegtaanba tuugada ma garatay ebel waxaa dhici jirtay roonda la samayn jiray wax roondaha ma jirta haddeertaan ma fahantay magaaladan haddeertaan waxaa kusoo badatayba mataqaanaa amni darada iyo nadaafad darada kusoo badatay waddooyinkiiba aada usii burburaya waxaa moodaa gudoomiyeyaasha degmooyinka in la yidhi xilkaa nagala qaadira waayo ashaqeynina sababtoo ah guddoomiyaha gobolka banaadir canshuurtiisii oo iska qaataa canshuur anigaa u baahanahay ciyaalkayga u baahan yihiina dowladda iga qaadataa wax nadaafadana waddanka kama qabtaan guddoomiyaasha laama oo degmooyinka guddoomiyaha gobolka banaadirna lacagta uu ciyaalkiisa siinaya xaaraanta ka daayaan dhihi laaniga ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi barre ayaa magacaabay golaha wasiirada ee xukuumadda soomaaliya waxaana dad badan ay sheegeen in ay kala yihiin wasaarado hore u shaqeynayay sida wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka oo ay ra-iisul wasaaraha ku dhaliileen in uu u xiray islamarkaana u baabi'iyey ergega gaarka ah ee madaxweynaha soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyagoo sheegay in taasi ay tahay mid ka baxsan xanaanka awood qaybsiga ee lagu dhisayay guud ahaan hay-adaha dowladda maadaama sida ay sheegeen wasaaraddaasi ay si aan
toos ahayn ay u shaqeynayso isla markaana si dadban ay kaga mid tahay wasaaradaha dalka. Hadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo magacaabay golaha wasiirada oo kamadaysa, kuwaas oo ka kooban 26 wasiir, 26 wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeenna lamida. Arrin dhacda CBA Muqdisho.